waxa laga yaabaa inaad maqashay talooyinkiisa ama aad meelun ku aragtay. Waxa uu leeyahay walaahyo caan ah sida ukumahaaga hal salad ha ku wada ridin iyo ha maal gashan ganacsi aadan fahmayn. Waxa uu ku jiraa kaalinta lixaad ee ragga ugu taajirsan caalamka. Waa aasaasaha shirkadda Saami ee ugu baaxadda weyn adduunka. Waxa uu Saami ku leeyahay in ka badan 60 shirkadood oo ku kala yaalla adduunka. Waxa uu waqti yar kaga sara maray magaca iyo hantida aabihii. Muuqaalkeenna maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa gorgorka saamiyada Maraykanka Warren Buffett. Halkani waa Halgan Media, magacayguna waa Axmed Maxamed. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Waxa uu ku dhashay Buffett magaalada Omaha ee dhacda gobolka Nebraska dalka Maraykanka bishii August sanadii 1930-kii. Waxbarashadiisa heerka koowaad waxa uu ka baxay jaamacadda Nebraska, kadib waxa uu galay jaamacadda Columbia oo uu ku bartay cilmiga ganacsiga. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 69 bilyan oo dollar. Qoyskooda waxa uu magac ku leeyahay siyaasadda Maraykanka. Aabihiis Howard waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan dowladda dhexe ee Maraykanka. Aabihii waxa uu lahaa dukaan lagu iibiyo saamiyada shirkadaha. Buffett waxa uu aad u xiisayn jiray ganacsiga, isaga oo 13 jir ayuu iibsaday 3 saami shirkadeed oo waqtiga qiimahoodu ahaa $50. Kadib uu sii iibiyey isaga oo ku iibiyey qiimo dhan $40. Waxa uu ka shalay iibintii saamiyadiisii kadib markii ay gaareen $200. Taas waxay noqotay 10 iyo talaabadiisii u horreysay ee ganacsiga saamiga oo uu ka bartay inuu yahay dulqaadku waxa uu kaga faa'iidi karayo suuqa saamilayda. Sanadkii 1924-kii waxaa aabihii loo doortay aqalka wakiilada ee dowladda dhexe Maraykanka, waxayna u guureen gobolka Virginia oo ahayd halka laga doortay aabihii. Tani waxay ku dhalisay Buffett inuu fursad ganacsi ka abuuro gobolkan. Waxa uu bilaabay qorshaha uu ku doonayay lacag samaysasho. Isaga iyo wiil saaxiib ahaayeen waxay soo iibsadeen qalab lagu ciyaaro, waxayna ku soo iibsadeen $25. Kadib waxay dhigeen goob timaha lagu jaro. Muddo kooban gudaheed waxa uga soo xarootay lacag macquul ah oo ay ku fushan karayaan mashruuc kale. Waxay lacagta ka soo baxday ku soo iibsadeen 2 qalab oo kale iyagoo dhigay 2 goobood. Mashruuc ka mashruuc, faa'iido ka faa'iido, waxa u soo xarootay lacag $10,000 ah. Kadib waxa uu dibadda u taagay shirkadda saamiga ugu baaxadda weyn adduunka. Buffett waxaa lagu tiriyaa ganacsadaha ugu deeqsan dalka Maraykanka, isagoo ku deeqay sanadii 2006-dii boqolkiiba 80 hantidiisa, uguna deeqay hay'adaha samafalka ka shaqeeya sida hay'adda Bill iyo Melinda ee ay leeyihiin Bill Gates iyo xaaskiisa. Dhanka noloshiisa, waxa uu guursaday 2 jeer, waxa uu leeyahay 3 caruur ah. Ma jirin Buffett yaraantiisii wax ku kallifay inuu shaqeeyo, lacagna sameeyo, maxaa yeelay waxa uu ka soo jeeday mid ka mid ah qoysaska ugu hodansan. Waxa uu ka doorbiday inuu yegleesho shaqo, sumcad, ganacsi u gaar ah. Laga soo bilaabo 13 jirkiisii ilaa maanta uu 89 jir yahay. Guushaas iyo hodantinimada intaa laygu gaaray, waxa uu haddana caan ku yahay isdulig iyo inuu ku bixiyo lacagtiisa dadka tabaalaysan, maalgeliyana dhalinyarada dalkiisa. Sidaasi la mid ah, waxa uu weli ku nool yahay gurigii uu ku aqalgalay kuna yaalla magaaladii uu ku dhashay ee Omaha. Markii la weydiiyey maxaad guriga uga guri weyday ee aad guryaha kale waaweyn u degi weyday, waxa uu yidhi, waan ku faraxsanahay gurigayga. Guud ahaan intaas waa muuqaalkeenni maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad like saarto. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe, siina share garee si aan u helno saaxiibo wanaagsan sidaad oo kale. Mahadsanid daawade. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.